حركه الشباب يا ويرر كو قاداي ساكا بار كنترول او كو تاله دغمدا بلعد سدا وررك لغا هليانا waxay isku caabin xoog leh kala kulmeen ciidanka dawladda Soomaaliya halkaasii ku sugan sida dadka deegaanka ay warfidiyanada u sheegeen ilaa iyo hadda waxa la og yahay in rasaas labada dhinac ay isku weydarsadeen ay ku dhaawacmeen laba caruur ah oo wada dhashay kuwaas oo rasaas habowa ay gurigooda ugu tagtay dhaawaca caruurta oo mid kamid ah uu u daran yahay ayaa la soo wariyay in loo soo qaaday magaalada Muqdisho weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli gudi ku sugan Balcad ay baarayaan dilwadareedkii loo geystay shaqaalaha caafimaadka ee ku sugnaa Galoole warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa ka hadlin waxa dhacay sidoo kale dhinaca dawladda ma jiro mas'uul ka hadlay oo ka waramay wixii meesha ka dhacay welina lama oga khasaaraha labada dhinac kala gaadhay wixii wararaha ka soo kordhay warbixinaha iyaga iyo wararkayga dambe ayaad ka dhahan doonta Cabdirashid Maxamuud Maxamed Star TV